برنامج كان وفرنيس حكومة الصومالية أي أحمد دبو حولين لغو سمينيو تدكي أي كدو فتي دوفان تي سقر أي كرد عدد حيبها وقوية الصومالية وحانا ساكا قدومياها يدك هرتقا فوين كدبيعيقا إيا كيد كراشيكا قران كالصومالية فيصل علي الشيخ أي ساكا ديق حولاك غارسي يدك مدى بكي تقال بقولو نيفو عاليا ديق داسي أول لغو تلقلي ديقان دهو سيما ديق مدى بكي سيدا سيمودي دي سالي كالبيت وحانا وغهرينك وربحي فيصل علي الشيخ قدوميها هيدا كورتقا فوين كدبيعيقا يكيد كراشين كقران كالصوماليلان وحانو كورمي ديقدان يحولاها هي حكومة الصوماليلان وقوطلق الشي دادكي اي سامي سيد دوفانتي ساقر اي كودو فدي سندكي هوري تيقان دا حيبها وقوية الصوماليلان ولدا كالبايدو كاتر سندق مدى باكي اي قوالك اوضل وحانو سوقار سيني حولو dadkii duufaanta ku dhacday xoolo loo qaybinayo oo lagu xool dib xoolayno xukuumadda Soomaaliland ay ugu deeqday dadkaasi een saddex meelood baan maanta ku qaybinay xoolo caafimaadkooda runtii waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo fiyaqabka xoolahaasi ayay noo jeegareysay dhaqaatiirteedii iyo maamulkeedii runtii ay hubiyeen waxa kale runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Soomaaliland oo runtii deeqdan bixisay ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan عبد الله السيلعي يدمان حكومة الصوماليلاند أو رنتي قرتي إن دكاس لباتدا أي هيستي حوله رنتي أي كذا معدن أما حوله أي وحبذا قصار وكذا قاري وديكن كاينو جن هاي لباتو إن كوكو وحبذا رنتي لقى قبطي إن دكوا أي بريورتي أما مدنانا يطعي إن دبلا حوله سأني مقالو إن كوسو تجلين دكوا حوله ودي دبوا جن لابتان أو سنة كان كوا شن يتمان كاس كل كا أي إن أودالان إن أي سنة كذا بيجونا رنتي ay wax qabsan karaan oo dadkooda kalena ay caawin karaan halkan oo qoran runtii kuma qaybinayno gobolka Salal baan runtii ayaan ku soo qaybinay shalay toole maanta waxaan joognaa Baki oo aanu goobahaasi aad arkayso 900 oo neef aanu u qaybinayno saddexda goobood oo 300 waxaan u dhaadhici doonaa runtii lugaya iyo deegaamada la xidhiidha oo iyadana runtii aanu u qaybin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo marka waxaan rajaynaynaa in dadku ay ka faa'iideystaan hadii Ilaahay yiraahdo in xoolaha deeqda xukuumadoodu runtii I see say geesta kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliland iyo gudoomiyaha degmada Baki oo iyaguna ka hadlay deeqdan iyo xoolaha ee xukuumadda Soomaaliland ay ugu talagashay dadkii duufaanta sagar ee ku dhufatay anagu wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan roolkaygu wuxuu ahaa inaan hubino caafimaadka xoolahan oo xoola bad qaba oo caafimaad qaba maadaama xoolihii hore sii joognay inoo hubsan yihiin caafimaadkooda iyo xoog xoolaha dambe lagu soo darayna inay noqdaan xoolo caafimaad qabto aan galaafan xoolihii hore si joogi xanuun ahaan marka xoolahan lacag badan baa ku baxday hubinta xataa caafimaadkooda soo iibko kaliya ma xataa hubintooda tiimam gaar ah iyo dhaqaatiir iyo dawo iyo talaal intaba maxaan ku raahdaa way maxaan ku raahdaa ku baxday aad baa loo hubiyay dawladduna dad wal kasta iyo community kasta oo meel deganba halkoogay ku ogta yani waxa weeye dawladdu iyada gaareysa italkeedu intuu doonaayay meel kasto ay maxaan ku raahdaa dad jooga say tanba maxaan ku raahdaa maanta u soo gaadhay dadka deegaanka waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay maxaan ku raahdaa ay isku abaabuleen iniga waxa laynaga rabaa deesha waan garabnaa ani markii leena leeyahay 20kana leena 20kii ugu liita keenan inaan 20kii ugu xulbada keenin imaanta wax haysta inaan keenin ba laynaga rabaa marka waxa leena siyana inaan ku cabdi naqno cidina uga keentay aan ugu mahadnaqno inaguna aan dhaqano oo inaan waxa laynaga ilaalinaya inaan qaxro oon meelo ku warno xariiq xootilay noo sameeyo boormo kale gabli oo kale aan ku warno u dhukan cid la noqdo ta dawladda la dagaalamaysa waa taa dadka halkooda in lagu hayaa la rabaa ninkii beer lahaa beertiisii in looga shaqeeyo ninkii adhiyar lahaa jiray in adhiga laga kabo in meelaha loo soo maray la sameeyo wadooyinka in biyo joojin la sameeyo dhulka la kabo yacni waxaa soo dhacay waxyaalaha imika loo galay weeye waa la rabaa inta waxaa yar ku socda saddex bilood ama afar bilood lagu siinayo inaad tabcato oo barkay kaa godo ana yani meel bannaan ku dhici malaynaga raba oo waxaan ku tabacnay kaga hadlo ama meherada furanno xoolo dhaqanno beer qodanno wal wax uga shaqeyn jiray ku shaqeeyo aad iyo aad baan dowladdu ugu mahadnaqayaa inaga wax laga raba taas inaan isku naxariisno isku naxno geestooda kalena wax iyaguna halkaasii ka hadlay xeer tuulayaasha degmada Baki deegaanada hoos imaada sida Simoodi Deysaale iyo Kalabayr oo xukuumadda Soomaaliland ugu mahadnaqday deeqdaasi xoolaha ee ay soo gaarsiisay Xamse Jaamac Xuseen Xamsa Wowo Star TV هرقيسا